sidaan horeyda kugu sheegay aad ayuu fur badan yahay qaybahan ugu talagalnay maanta barnaamijkeenu kusoo qaadanay markaan waxaan idin geynayaa magaalada Burca. Magaalada Burca, wasaaradda diinta iyo ooqafta Soomaaliland ayaa bilowday diiwaangelinta malcaamadaha Qur-aanka kaasoo loogu talagalay in lagu eego tayada waxbarashada dugsiyada Qur-aanka lagu dhigo iyo weliba xagga amniga cidda Qur-aanka dhigaysa iyo waxa ardaydaasi la baro. Waxay ka mid tahay goobaha nabadda iyo abuurista nidaamka inay isdaba socdaan. Haddaba wariyaha yag magaalada Burca Yaasiin dhagacadde ayaa warbixin ku eegaya. Wasaaradda diinta iyo ooqafta Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta magaalada Burco ka bilowday diiwaangelinta malcaamadaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana barayaasha kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah loo furayaa tababaro ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa aqoontooda. Munaasibadda diiwaangelinta malcaamadaha ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay macallimiinta ka faa'iideysanaysa fursadani. Annaguna waxaanu diyaar u nahay in wixii wax wada qabsiya wada shaqeyn diinta laga wada shaqeeyo, iyada walba aynu ka shaqeyno aynu ka shaqeynay iskaashi aynu kaga shaqeyno ayaan diyaar u nahay. Annaguna waxaanu jamciyada fara badan bannahay, marka afkooda ku wada hadlaya aad baan idiin soo dhoweynaa. Qaaliga ay isugu yimaadeen marka xeen madaarista magaalada dhammaantood marka ubadka gacanta ku haya, welibana marka xaweyn ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu deeqay inay kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala ay markaa waxa weeye ay baraan. Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iskaga dambeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo ooqafta Soomaaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Walaaleeye, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan: arrimaha diinta marka waa muhiim in ay wada shaqeyn dhow yeeshaan wasaaradda diinta iyo ooqafta iyo hay-adaha kale ee line ministries ministerka u ah oo ay ugu horeeyaan malcaamadaha Qur-aanka, madaarista, culimada waaweyn oo aan jecelahay marka horeba inaan wada shaqeyn lahaydeen guud ahaan dalka oo dhan. Waxaanu soo fulinay magaalada Hargeysa dhammaanteed, waana soo diiwaangelinay madaariska iyo maxaankooda malcamadaha iyo haddii la kuroyeen macallimiintooda iyo dhammaan, waana isugu diiwaangelinay. Hawshaana runtii ah hawl qaran oo qarankana leeyahay, isla markaasina aan u aragno wasaarad ahaan inay tahay mid ka mid ah waajibaadka dastuuriga. Waxaan u aragnaa runtii inay tahay mid aynu ku weynaynayno kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaad la socotaan waxaan isweydiisaan waa maxay ujeedada ka dambaysa, maxaase laga doonayaa in la diiwaan geliyo malcaamadaha Qur-aanka? Waa saddex faa'iido wey. Kow, inaanu ogaano xogta iyo tirada iyo tayada maxaan ku dhahdaa madaariska, sidoo kale inaanu ogaano macallimiinta tayadooda, sidoo kale in loo sameeyo manhaj midaysan oo ka yimaada culimada iyo maxaan ku dhahdaa iyo macallimiinta. Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee RTN TV, magaalada Burco. Maasanidkaasi waxa uu ahaa Yaasiin Caydiid Dhagacadde oo magaalada Burco jooga oo barnaamijka Hargalka nagala qayb qaadanay warbixintaana inoo soo diray. Waxaan ku aadinay wasaaradda diinta iyo ooqafta Soomaaliland oo bilowday diiwaangelinta malcaamadaha Qur-aanka oo loogu talagalay taya dhowrka iyo weliba eegista walxaha amaba maadooyinka lagu dhigo malcaamadahaasi, sidoo kalena waxaa qayb ka tahay amniga iyo waxyaabaha lagu baro ardayda dugsiyadaasi dhigta iyo tirada macallimiintu inta ay la-eg tahay iyo ardayda wax lagu baro. Dabcan waxa ay ku soo aadaysaa oo ay halkudhig u tahay meel nabad leh ayaa nidaam heli karta. Soomaaliland waxa ay ku tallaabsanaysaa marka loo eego xagga amniga tallaabooyin muhiim aad u maleyso inay qayb weyn ka qaadanayaan in si aada loo eego wax caruurta la baraya ma yihiin wax ku habboon oo bulshada aan waxu dhimayna. Aad ayaa u mahadsan tahay Yaasiin Caydiid Dhagacadde oo u kurgelayay tirakoobka iyo diiwaangelinta malcaamadaha Qur-aanka Soomaaliland. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo si toos ah kaga imaanaya RTN studio magaalada Nairobi.